halkan waxa weeye shirkadda Matt Motors ee qaybteeda Bro ee marka halkan waxa jira adeegyo farabadan ay qabataa shirkadu laantan Bro waxa qabataa waa qaybta tigaha shirkadu gobolka waxay ku soo kordhisay ee barnaamijyo shaqaabuur oo sida boorka xagga horeba ay ka muuqato barnaamij ilaahay shaqaabuur kaas oo aan ugu tala galay inay ka faa'iideystaan dhalinyaradu Bro ay helo waxaanu sameynaa barnaamij ilaahay shaqaabuur ama maalgelin qofka waxaan ka sii qaadnaa laakiin tigu de kulli dad xumo waa laga helaya oo de xumaana way keenayaan wanaagna way keenayaan haa si fiican waa laga helaya dawladana waliba anagu waan u sheegnay diyaarna waan u nahay in kale aan kala shaqeyno tig kasta tigta marka laga iibsado waxaanu ka reebnaa xog dhameystiran qofka iibsaday lambarkiisa tigta lambarkeeda caqaayad lambarkeedii macluumaadkeedii oo dhan xilligu naga iibsaday marka taasoo kale waa easy waanay fududahay dawladana waan kala shaqeyn karana oo for example kale waxaa tigaha magaalada keena shirkadaha tigaha magaalada keena waa saddex shirkadood marka saddexdaas shirkadood marka shigil dhaco ama exxon dhaco kale tigta inta badan number bay leedahay numberkeedii baa la qoray tusaale ahaan de qolada ciidanka oo kale way noo iman karaan tigta numberkeedii way noo sheegi karaa haddii marka aanu tigta iibinay waxaan siin karnaa full information